أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دوار ورك صباح نما على سيد ميري هو صباح نما أحد خطبة حساسية ينص صعد فضلا نلجوك حق حساسية جه وريرك كحد فرماج أو كلا فرحة دولة قدر أو سامين حقا كل هيد سياسة الصومالية شنتي سنة إلا صعد في أي درنسن إن كل دور شريد كاني أي عدد حقا كلا كل مدن تدل الإمارات العربية السعودية العربية إيا مصر أو حرير سجرين أهل الدولة الصومالية حقا هو سأوسع هذه إلا صعد في حقا استي أي شيء إن جه ورير حقا أوصو وجهي كوحدة قابل سن الله فرماجو كدب سعودال كي رئيس الوزارة روبلة يحبنا كتل سن مشرحين تمعارض كي كسوغن دل كاسي مارات عربتا إلا لوقاتين أهي أو أي كجيران شخصياد دون دليلة حقها حفيز كفرماجو أيا شيغيا إن برتميه طلبات كاني مدحتو إذا لقارسيي ورقات كتمت سفارة دا قدر تاس أو فهدي فرماجو اللوغو شيغي إن أي وحكة بدلان سيدا أي إمن كوحكو وضان أما أولوهو دا sida ay hore u baahiyeen warbaahinada Soomaaliya farmaajo ayaa si degdeg ah ugu yeeray qorqor iyo lafta gareen si uu ula meel dhigo doorka ay ka qaadanayaan dib u doorashadiisa riyo maalmeedka ah hase yeeshee jiritaanka kala aragti duwanaan xoogan ayaa soo ifbaxday warka dawladda qadar ka yimid oo dulucdiisu ahayd in koox ahaan loo difaaco kursiga ugu sareeya dalka si uusan uga bixin gacantooda kooxda ay maalgelisay 2017 ayaa lagu sheegay in xitaa la bedeli karo musharaxa kooxda farmaajo hadii aysan jirin fursad uu mar kale bulshada uga gadmi karo qodobkaasi wuxuu sababay in madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor uu kooxda ololaha la wadaago inuu ku jiro damac madaxweyne isla markaasina uu la imaan karo codad badan maadaama uu door muhiim ah ku leeyahay doorashooyinka dadban dooda qorqor oo aan filan waa ahayn maadaama xanta damiciisa ay horay suuqa ugu jirtay ayaa garab ka helaya guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadka u ololeynaya dib u doorashada farmaajo farmaajo wuxuu qorqor u soo bandhigay ra'iisul wasaaraha dalka hadii uu mar kale ku guuleysto xilka madaxweynaha halka uu lafta gareen u ballan qaaday inuu ka dhigayo guddoomiyaha baarlamaanka 11aad hase yeeshee labaduba waa ay ka cagajiideen lafta gareen wuxuu kulamo hoose la qaatay Xasan Cali Khayre isbuucaani wuxuuna wada dadaalo uu doonayo inuu dib u soo nooleeyo cilaaqaadkii Fahad iyo Khayre oo aan aragti ahaan aad u kala fogeyn Fahad kama didsana Khayre ayuu yiri sargaalka tirsan Nisa jahwareerkani ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laabi uu ka biyo diiday fariin ka socotay xafiiska Fahad Yaasin oo ay todobaadkani jawhar ugu geeyeen saraakiil uu hoggaaminayay Cabdiraxmaan Dheere taas oo la xiriirta fududeynta boobka kuraas gaar ahi dawladda qadar oo saameyn xooggan ku lahayd siyaasadda Soomaaliya shantii sano ee la soo dhaafay ayaa dareensan in kal doorashadeedkani ay cadaadis xooggan kala kulmi doonto dalalka Imaaraadka Sacuudiga iyo Masar oo xiriir soo jireen ahla leh dawladda Soomaaliya farinta ay bartamihii isbuucaani gaarsiiyeen madaxtooyada ayaa muujinaysa in aysan jacayl gaar ah u qabin farmaajo ee ay doonayaan in ay taliska ku hayaan shaqsi uu Fahad Yaasin wado kaas oo xitaa noqon kara shaqsi hadda ka soo horjeeda hase yeeshee dhaqaale xooggan lagu soo xirgelinayo kooxda nabad iyo nolol ayaa iminka farxad taagan isla markaasina quus ayay taagan yihiin in uu mar kale farmaajo soo laabto dhinaca kale Abiy Ahmed iyo Itoobiya oo dhabarka xijisay farmaajo iyo Soomaaliya Soomaaliya ayaa qamistii looga adkaaday tartan ay u gashay inay xubin ka noqoto golaha ammaanka iyo nabadda ee midowga Afrika kadib doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta ururkaasi Soomaaliya ayaa kursigaani kula loolantay Djibouti oo heshay 19 cod halka Soomaaliya ay ka heshay 13 cod Djibouti ayaa kursigaani ku fadhin doonto ilaa sanadka 2025 hase yeeshee codeynta ayaa waxaa ka soo baxay arrin yaab leh kadib markii Itoobiya ay u codeysay Djibouti ma ahan kaliya in Itoobiya ay u codeysay Djibouti ee waxay sidoo kale u gashay olole xoogan oo ay dalalka kale taageero uga raadinayso madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu ugu yeeray walaalkay waxayna dawladda federaalka ay marar badan Itoobiya ku garab istaagtay shirar caalami ah waxaa ugu dambeeyay oo ay Soomaaliya ka soo horjeesatay codeyn uu golaha xuquuqda aadanaha qaramada midoobay u qaaday ku ansixiyay abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya taasi uu farmaajo ku garab istaagay walaalkiis Abiy Ahmed
وزير كي اوري ارمه ديبدا صوماليا محمد عبدالرساق ايا سيدو كلد دوان شيغي ان فرماجو او ديدي ان او ديارد ملتري او مصر اي لادا هاي اي قرقار عافماد او سوقادو صوماليا اساق او كعب سيقابا ان ابي احمد او اركو انو حروفل اي هاي دو كاسي مصر فضلا ديب او داور كيني هوري اي علان سيد ميديا. السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تاي افرتا بشا لباد سندكا لباكن ايو لبيو لباتن وحاو مدحوينها جمهوريادا فدرالكا صوماليا مدني محمد عبدالله فرماتشو ايو وفتي بلارن او وهليا اي سوغارين مقالدن ادي سببا سي اي اوغا قيب غلان شير مدحيدكا ميدوغا افريكا او ميرتدي سي شانيا صدناد اي كوغب سومي دونتو دلكن ايثوبيا مدحوينها ايو وفتي جيسا ايا مركي اي سو قارين قاقيدا دياردها اي عالميقا اي بولي وحا هالكاس سيديرن وقسو دوويي وزيرو كلادوان او كاترسن حكومة دا رئيس الوزارة مدني ابي احمد ايو سفيركينا انو فرديا دالكا ايثوبيا مدني عبدالله احمد جامع ايو دبلوماسيين تا كلادوان اي دالكا ايثوبيا انو چوغا shirweynahan oo muddadii 2 sano ee la soo dhaafay aanay madaxdu si fool ka fool isugu iman ayaa markii ugu horeysay la isu iman doonaa si looga arinsado arimo aad muhiim ugu ah qaarada xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba waxa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doontaa sidii dib u habeyn xoog leh loogu sameyn lahaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo ururka midowga afrika waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaaray xakamaynta COVID-19 ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyay qaarada oo ay ugu horeeyaan amni darrada saboolnimada xagjirnimada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisu inta uu socdo shirweynaha midowga afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dawladda federaalka ee soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habeyn lahaa iyo hanaanka shaqo ee midowga afrika waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dawladda soomaaliya oo gacanta is haysta gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga dawladnimada dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa horumarinta kaabayaasha dhaqaale la dagaalanka faqriga ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aada muhiim u ah madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan addis ababa waxa uu shir duceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgeli doonta shirweynaha midowga afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah uga furmo magaalada addis ababa ee dalka ethiopia dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka